shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay maanta dulmi lagu sameynayo gobolka Hiiraan oo annaga aan joogno caasimadiisa annagana maamulkiisa heer gobol iyo heer degba aan mas-uuliyi ka nahay dadka reer Hiiraan dadkii alla ugu calfana ay joogaan dowladda Hirshabeellena ay wakiil uga yihiin dadka reer Hiiraanna ay wakiil u yihiin dowladda Hirshabeelle waa dowladayni dowlad kalama qabno waxaanan rabnaa inaan sharafkeeda ilaalino dowladnimadeeda ilaalino wixii cadow ku hooyay cadowga ayna noqdaan dowladnimaduna ma ahan qofna ma ahan qolana ma ahan kooxna ma ahan dowladnimadu waa wax la isku darsaday oo dadkii labadaas gobol joogiyay ku heshiiyeen ay isku darsadeen nimana saami ka fadhiyo annaga waqti dheer ayaan Hirshabeelle ka soo shaqaynaynay dadkii soo aasaasay aan ka mid ahay halabuurkeeda ee qaarna dhinteen qaarna nool yihiin dadkii waqtiga dheer ku soo bixiyaan ka mid ahay dadkii dhiig iyo dheef ku soo bixiyaan ka mid ahay dadka reer Hirshabeelle hadda mas-uuliyadda haya qofka siyaasi ahaan ugu da'weynaana laakiin waxaan isleeyahay qofka ugu haara badanaa tahay qofka ugu takana badanaa tahay qofka ugu eeda badanaa tahay qofka qodxaha ugu badan ku jaban yihiinaa tahay Hirshabeelle al-Adligeer qofka deynka ugu badan ku qabaa tahay si Hirshabeelle u dhisanta al-Adligeer qofka meydka ugu badan in Hirshabeelle suurto gasho ku duugayaana dhaawaca ugu badanna ku daaweeyaana mar hadday saas tahay markaan u Hirshabeelle milkiilayaashay dhan ka mid ahay Hirshabeellena dadka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha dhexay ka dhexaysaa waxaan ku tagray falaxya kuwa aan Hirshabeelle iyo Hiiraan ba meel ka deganayn laakiin waxa lagu wada heshiiyey oo on heshiis lagu yahay waay waxaan halkaa ka salaamaynaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle waxaan kaloon halkaas ka salaamaynaa golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka meel kastay joogaan ma ahan in Hirshabeelle xun tahay ma ahan in Hirshabeelle qurux daran tahay laakiin waxa qurux daran u maamul xumada waaye waxa qurux daran u cadaalad darrada waaye annaga maanta shirkan jaraa'id waxaan ka qabanaynaa madaxweynaha Hirshabeelle cadaalad darrada uu ku sameeyey gobolka Hiiraan oo Hirshabeelle wakiil uga nahay dadka reer Hiiraan wakiil uga nahay cadaalad darradaas waxay tahay maalinka uu madaxweyne noqday ilaa hadda la joogo waa muddo sanad iyo laba sano ku dhuri waan u malaynaa Hiiraan maxamed cabdiwaale inuu dhibaato u geysto ma ogiya maalin caagbiya kuma soo kordhin maalin iska rogociida kuma soo kordhin maalin bustoolad amniga lagu sugo kuma soo kordhin maalin xaajiyo ciida ku fuulo kuma soo kordhin muddo laba sano ku dhadhowna waxuu lahaay lacagta koontaha lagu shubay Hiiraan maamulku iyo uusan biil qaadan ciidanka amniga yaan wax la siin woolbaana sastabka loo marsiina kadibna woolbaana la barwaaqaynaahoo wax kale loogu bedela labadaas sano woolbaan baarlamaanka Hirshabeelle wax mushaaro u siiyey ma maqal golaha wasiirada Hirshabeellena wax mushaar uu siiyey ma maqal booliska ciidanka booliska Hirshabeellena wax mushaar uu siiyey ma maqal Hiiraankii lacagtaas laga qaaday aan iska rogo ciidana laguma soo celin busoolana laguma soo celin xaajiyana laguma soo celin heer dadka reer Hiiraan inay isnacaan siday isku xigaan ay isku nacaan oo ugaarsiiyey sababtu waxay tahay jifo kasta sidii gorgorada dukaan suran oo midba toog la gorgorinaa oo saddex biloodba mid kor u qaadayaa saddex bilood kadib midkaasu waxuu rabo mugo xoogaa ka cuslaysto mid kale uu ku bedelaa ilaahu birimay kama helne wuxuu yidhi ninkii ilaahu birimay kama helne baadiha lagu geli
إلهي هو مدحوين نمر لقى مرة عداء إلهي هو أوصل ضد كائن إسكودرين وحمقه ومعابة عدال دره ومعابة وحمقه وديبة عدال دره وديبة وركه مقه وشيقة بينه وضد كو شيقة وذا ددلو وحي لو شيقين قفك مسؤول كهو قاميه إيه هدو ضد كيسة بينه شيقه وأن العيد أبهر جوكتي أسهني ماشي روبكي قلي ميلا هيري ووافي عنادة هلور هرو إلهينا مالتا يوم القيامة مرنا مدى موضان لين يا ملايكيس علماء دينا وهي نقيسين يا يقصوب بين ذا هدى ولا الكي محمد عبد ماشا نقو ومانا هاي أنا وحان جوكي بمتدى عالقال وبيهي روبكي فراه بدنا يقوي شان هبين إيه اللي حبيبه حيل مو جاي دور هو بيقول ده أو يبيد ويبيد لح ساعة هبين مو أنا عيل قال هو بيقول ده أو إلى اللي جري أو أسيج أو أدير يبيد ويهي يبيد وابتي ويهي آه أي رهن مدحوين يا بري إيمانا يعني كم من ثورة يو سوعة كده هو بيبريا خو إيمانة أقوى من صوتي ولا شاذ لا الله ولا سوحي لو أدير كوي هاري يسوشك لح ساعة هبين هو يسوشك subaxina meeshaan kale ka soo galay airport-ka ka soo dhaweey qolkaygan uga baxay halkaasan deeqiyadeen ku siinay asiga waftigiisa labaatan taas oo casho ila joogay maalin gobolka Hiiraan oo wakiilku u ahaa wax igama weydiin wuxuu la shoorshowray taliyaasha ciidamada maamulka inta iga hooseysa warkiisu waxa uu ahaa ضد ماير كما قال هذا أيها حكومة قدومية هدك مدى إيه ورا روئك إيه ورا روئك محمد وحو قال يا صوم مدح وينيه الشباب لا إيه لو كان لا يدى بلدين عشور تلقى قادة إلما هجوغا لعقتا بقادة كرتيني ويرا أصوك حسابيو أصور أنا قال له شيء أنا أقول لك أنتان ماشي أنا قلت لك هاي بنكي أنا متكين كلا أنا متكين شغال أنا اسمارك نكا يقول حق أنا أدرها وحاس بلد كا يقول حي ما أنا قدومي هدك مثلا أدرها حتى أنا أنتان جوغا ساسا سمعين هدي الله يدو وح الله وحي بيش عالم كي كود يقضي هير شبهلا أما الدولة الصومالية كود يقضي هير شبهلا قبل كيرا وحكا ما سوق عاري هداي قادي ده هاير هداي شغالة هاير نوع كستيهين قبل كيرا وحكا ما سوق عاري انت هنهي شبه لك مده هين وعلى المسؤولية تهير شبه لك عود سنة قبل كيرا ين قبل كشبه لك عهير شبه لك وكدا حيس آي إلهي يتكعب ستين آخرة وحنا يدي هو يديني هدي جلاس بيا هير شبيلة لا هاي لك كان لبها لو قول لكم هدي لبها جلاس يهين لبها قول هلا كلاسي دات كده جانا بالاسي وحيس هلا قصي حقوقي وذلي هين احلو وسد حقوق قال لي نكاد كاي حتي يا نكاد ويا حتي يا الهي وين اكو قال لي وعيد وعاد هير شبيلة لو ما مولا او محمد عبد الوارين وكو قاميه لهبو هير شبيلة روب كود ديجي ما هدي لغو فير سدنا وعلاقة تبلو ما ولا حن غف كي اسكت ديدنا إلهي وحقاه لي ما وحن إلهي خالك ما أحن ولا حن إلهي أبو حمات الديدي وحن غف كي اسكت ديدا إلهي وحقاه لي ما وره هير شبيلة هير شبيلة دكا اسكا لها غفة دكو حسبينا هون إلهي كعب سورين هكو ديلينا هير شبهلة أو حقوق دادت كير شبهلة يان لدوتسيني إلهي كعب صدا مسؤولية دين لقوتا وسيرة دو وسيرة دو راكا شغيانو بارلمان كو شرعيك هكا شغيانو شعب كو كوكيلية ما مولادو هكا شغيانو كو مولادا يدك بوينكا مدحنا هلا اسكو هادو أمر هلا يسيسيو وحنا هلا قوة يديو قف والبا بيشي لو ديرو دولة وكيلو واحي لكن مدحوينا هانا قبل التوران هانا قدومية الدقمان هانا مالية أنا هانا أمريكا أنا هانا
wasiiradana yani waxaas waa de waxaas hadii la yeelaa qolo taagiyaal haysataa waxaas wax ka yar samayn jirtay waana laga diido waa ogtihiin oo taagiyaashoodii meeshii u dambaysay iyo waa ogtihiin karabiinadii lagula dagaalamay waa ogtihiin ilaahay walaxuna ka raalli ahayn oo dulmigu ma shaqayn karaan ma shaqayn karaan maxamed cabdiwaare meesha inta u lala joogana dulmiyow lagu samaynayay iyo cadaalad darro annagana waa ka cishoonayna mugow oon idila hadlo jawaab ka siiya wuxuu ka shaqaynahaan islahayn lalama hadlino waa laga dhuuntay diyaarada ii fadhidaa soo loo libisano qolkii ka soo baxay anagoo adiga gacanta ka qabana geed ku xira mayn waxaa dowladda hirshabeel u sheegaynaa oo madaxweyne ku-xigeen kuu sarreeyo labadeenna gole odayaasheeda ugaasyadeeda waxgaradkeeda baarlamaankeeda dowladda dhexa ku jira iyo golaheeda wasiiradeeda dowladda dhexa ku jira madaxweynaha soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa arrinta gobolka hiiraan iyo hirshabeelle in lasoo farageliyo arrinta gobolka hiiraan iyo hirshabeelle in dowladda soomaaliyeed iyo dadka waxgaranaah oo hirshabeelle soo farageliyaan ayaan codsanaynaa wuxuu maxamed cabdiwaare ka shaqaynaa ma qaadanayno mana qaadan doonno maxamed cabdiwaare ciidankii waardiyeynaaya oo itoobiyaan ku soo weeraray cawo madow oo waaga iyo salaada bugii la dukaday ah 10 saacaan isla suxuuranee ciidan itoobiyaan ayay kuwa amni soomaa imaanaya ma dhihin ciidankii oo qoryo isku haaya oo wiilashaaskii waardiyeynaaya suu kor looga haayo itoobiya yaani wataan ayaa anugu ku soo baxay alxamdulillah nimankii amisom niman sharaf lay ahaayeen hiiraan wax badan ka soo maray ahaayeen ama itoobiyaan ha ahaadaan ama ha ahaadaan jabuutiyaan abaalan u haynaa wanaagaa laga dhexeeya wada shaqaynaa laga dhexaysa ayaga waxaan ka codsanaynaa laftigoodu inay arrinta waxa meesha ka jira ay dowladnimo waa yaqaaniine ay maadheydkooda kaliya ayna fiirsane ee cid kastoo qaldan waxay ku qaldan tahay ama laga qaldan yahay ay fiiriyaan dadkan ka codsanayno inay garsoor loo noqdaan ayay ka mid yihiin annaga waxaa maxamed cabdiwaare wax ku maamulaa ma yeelayno waxaan beesha caalamka u sheegaynaa oo dadka soomaaliyeed u sheegaynaa oo dowladda soomaaliyeed u sheegaynaa oo dowladda hirshabeelle u sheegaynaa oo shacabka hirshabeelle u sheegaynaa maxamed cabdiwaare wuxuu wax ku maamulaa aniga waa diidnay aniga waa diidnay warkan sheegaana war yuusuf dabageed maahan war yuusuf dabageed maahan warka aniga sheegaa ee warkii reer hiiraan ii dhiibeen waaye waxgaradka reer hiiraan warkay ii dhiibeen waaye ugaasyada reer hiiraan warkay ii dhiibeen waaye odayaasha reer hiiraan warkay ii dhiibeen waaye ganacsatada reer hiiraan warkay ii dhiibeen waaye shili soomaali hirshabeelle inteeda kale waa laga qaataa hiiraan lagama qaato waxaana dhibaataas loogu horreeyey maxamed cabdiwaare mugow madaxweyne loo noqda wasiirka maaliyaddaa yidhi shili soomaali wax laguma qaadi karay cashuurta dollara lagu qaado kadibna shili soomaaliga dadku waaba ku dhibaaye mugaasaa laga tegay dadkii maskiintahayna saasoo ku baxay maxamed cabdiwaare lasoo madaxweyne u noqda hal maalin kama hadlin dadkaa dhibaatadiisa haddaad u sheegtana wax kaleu kaaga jawaaba aniga warkan ku hadlaa waxa waaye marka warkii reer hiiraan ii dhiibeen dad badan oo saaxiibadnahay iyo dad badan oo madaxii ah iyo dad badan oo aan xushmad u haayo aan iska soo gaarna warka waa yidhiheen laakiin anugu khayaar manhiyo reer hiiraan aan madax u ahay waxay sheegi yidhiheen aana sheego u haya waxay reer hiiraan ogol yihiin laakiin waxay xaq u leeyihiin inay qaataan waxayna xaq u lahayn in laga dhaafo maxamed cabdiwaare soo johor jooga intoonu ii imaan hadduu dekeretayga soo saarnaa xilka qaadisa aniga hadduu gabadhii soo diri hadduu wiilii soo diri xilka waa ku wareejin lahaa awalaan ugu xilka laga qaado waa wareejin jira laakiin hadda dil kadib
dil kadib reer hiiraan waxay ilaahay inaan yeelo haya reer hiiraan hil shabeellay kamid yihiin madaxweyne ku-xigeen ka madaxweyne ku-xigeen u ah baarlamaan ka baarlamaan u ah golaha wasiirada wasiiro u ah waxgaradka reer hiiraana iyo waxgaradka hil shabeello shabeellaan xaye hiiraana dad u ah waxaan ka codsanaa dowladda federaalka waxaan ka codsanaa dowladda federaalka oo dalka soomaaliyeed mas-uulka ka ah hadalkaa si fiican inay u dhegaystaan waa rabi lahaa inay aad ugu joogsadaan ee aad u fiiriyaanna waa jeclaa lahaa dadka reer hiiraan oo dadka soomaaliyeed ood wakiilka ka tihiin ood mas-uuliyaddu haysay ka mid a xaaladdiisa si deg dega uga soo gaara si deg dega u soo farageliya dalka adikaa dowladdii qaranka ka ah dowladdii qaranka adikaa ah qarankii soomaaliyeed adikaa wakiilka ah baarlamaanka xubnaha baarlamaanka iyo xubnaha wasiirada ee ka soo jeeda hil shabeelle waxaan ka codsanaa gobolka hiiraan iyo degdeg wax uga qabtaan iyo maxamed cabdiwaare waxa ka dhex jira iyo xuluufadiisa maxamed cabdiwaare iyo xuluufadiisa weligay madaxweyne soomaali u madax oo xulufo samaysanaa sidii nin oo shuftaha ma arag maxamed cabdiwaare ka hor dadkaama madax u wada ahay horta anugu ye waxaan aan la samaysanaa koox dhexay yihiin aniga dadkiiaman madaxweyne u ahee xaa kooxii daba dhigay qof walba wuxuu xaq u leeyahay maan idhaaho maxamed waa cafici waayday marka waxaan beesha caalamka u sheegaa oo dowladda soomaaliyeed u sheegaa oo dadka reer hiir shabeelle u sheegaa dadka reer hiiraan waxaan isku sheegnay inaan maxamed cabdiwaare madaxweynenimada hiir shabeelle ku fillayn haddau gobolatoore ka jecel yahay de istaqaala ha qoro gobolatoorahan hawsoo madaxweyne ninkii meesha ka noqdo ha warsado dowladnimo iyo madaxweynenimana ma ahan maamul hay-adeed ma aha waxaa laga yaabaa in wax badan dadka iskaga qaldan yihiin de maamul hay-adeed ninka wax kuu dhiibaaba wax kusoo dheeraa ma gohoro adigana ciddaad rabtaad wax siin kartaa ciddaad rabtana waa u diidi kartaa laakiin wax dowla saas maaha dad wax isku darsaday saas maaha dad baabu shayn iskula joogaa saas maaha saas laguma maamuli karo wax dad ka dhexeeyana sidii dukaanbaad leedahay looma maamuli karo dadka maad dhashay adugu waxaan meesha caalamku u sheegaa oo dadka soomaaliyeed u sheega oo dowladda soomaaliyeed u sheega gobolka hiiraan amnigiisa iyo dhaqaalihiisa iyo sharafkiisa iyo dowladnimadiisa anaa hir shabeelle uga wakiila dowladda soomaaliyeed anaa uga wakiila waxaa ku qaldanaa in laga qabtana ma diidaay dadka reer hiiraan waxay ku qaldan yihiin in laga qabtana ma diidaani waana idin sheego anugu warka aan sheegaa haddau wuxuu yahana keligay malihi haddau usan yahana keligay malihi reer hiiraanaana reer hiiraanaa iska leh haddau eed leeyahay reer hiiraanaa iska leh haddau ammaan yahana reer hiiraanaa iska leh reer hiiraan diba heshiisiintooda in wax laga qabto maxamed waa dhibe meel aan aaday oo baabuuraan shidaal ku shubto meel lagu diraan tiga haddaa tiraa maxamed waa kuu caroona ciidan boolis aan baabuur siiya ama bushaar siiya haddaa tiraa waa kuu caroona bismi illahi raxmaan iraxiim ma dowladan ciidan loo samaynaynaa weligay arka oo haddana dowladnimo laga rabo walaalayaal annaga waxaan ka cabanaynaa waa waxaas waxaan dadka reer hiiraan u sheegaa oo dowladda hiir shabeelle u sheegaa oo dowladda soomaaliyeed u sheegaa oon beesha caalamka u sheegaa oo amisoomta lala shaqaydo u sheegaa hesatarfor amniga gobolka hiiraan iyo dhaqaalaha gobolka hiiraan iyo shacabka gobolka hiiraan
iyo siyaasadda gobolka Hiiraan aniga gudoomiye ka ah oo wakiil ka ah anigaan la igala macaamilaya. Maxamed Cabdiwaare wiil dhallaho keensaday oo ilmo adeer nahay oo yiri lacagta iyo aruuriya mid kaleo xagga jira igu soo dir. Wiilkaasu dadka reer Hiiraan uu kamid yahay. Hadduu dadka reer Hiiraan uu xukuma ku wanacsan yahana waxbaan isla meel dhigi doonaa. Haddaba maxamed waxay isku sheegeen uu rabana maxamed meeshaan madaxweyne uu ka yahay anigaa gobolatoore ka ah. Maxamed Cabdiwaare waxaan isku qabannay lacagta dhaqaalaha gobolka Hiiraan laga aruurinayo koontaa laygu shuba aan Hirshabeellena lahayn gobolka Hiiraanna lahayn adigana kaa warsamahay wiilal yaryar iyo gabdhar yaraan u samaysana dadka shaqeeya ciidamada amnigana lacagta waa ka gooyna dad shacab ahna waa oon xisbi ka rabana waa u qeyqeybin oo yoomyaha la siyaan leehay jooher koonto ku taalaana lagu shubo agaasimaha madaxtooyada oo maamula iyo laga yeeli mahaa ee Hirshabeelle waxay leedahayna aan cayinno boqolkiiba lacagta soo xaroori gobolka Hiiraan waxa lagu maamulaa oo maamulka heer gobol heer degmo lagu maamulaana aan isla cayinno maxamed intaasaan isku qabannay.